madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa magaalada washington waxa uu kula kulmay madaxweynaha bangiga adduunka david malbus madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ka hadlay yoolka dhammaystirka barnaamijka diin cafinta madaxweynaha ayaa tilmaamay in mashaariicda horumarineed lagu saleeyo baahida dadka soomaaliyeed sida tacliinta kalluumaysiga aqoonta beeraha iyo waxsoo saarka sidoo kaleeto ganacsiyada gaarka loo leeyahay si uu u kordho dhaqaalaha iyo dakhliga gudaha david malbus madaxweynaha bangiga adduunka ayaa waxa uu sheegay in aragtida madaxweynaha soomaaliya la waafajinayo heekalka barnaamijka horumarinta ee bangiga adduunka ugu talagalay soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu sidoo kale la kulmay agaasimiyaasha fulinta ee caalamka ku matala bangiga adduunka waxayna sheegeen in soomaaliya ay ku taageerayaan barnaamijka dib u habaynta dhaqaalaha shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha